horta dowladdu naanays bay la baxday, iyadaa isu bixisay, inana waa ugu yeeraynaa. Dowladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oona la aqoonsado, waa markii ugu horreysay oo roob da'o, waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Ereyga waa markii ugu horreysay ruuxiisa ayaa noqday ereyga ugu sicir bararka badan marka la eego siyaasadda Soomaalida. Isaga ruuxiisa ayaa maanta dacwo ah oo la warahay buunbuuninina. Marka waxaas la yaab leh, waxaas ah runtii markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa markii ugu horreysay ah in nin Soomaali ah oo madax ah oo filla Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa u gacangeliyo cid kale. Qadiyadda qalbi dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa markii ugu horreysay ah in sharciga jinsiyadda Soomaalida, in Soomaalinimada, in dadka Soomaalida ah Soomaalinimadoodu markii ugu horreysay ay su'aal gasho, yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn. Waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga jinsiyadaha oo saaran miiska dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa keeni kara, aniga ayaa hor istaagay. Sharcigaas waxaa afti loo qaaday 62-dii. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay. Soomaalinimadu siyaasadda waa ka weyntahay, waa waxa aynu nahay, waa waxa aynu wadaagno, waa waxa isu keenhaya ama Jabuuti joog ama Jigjiga joog ama Garissa joog ama Muqdisho joog. Inta ay jirto dowlad magac Soomaaliyeed leh, calan Soomaaliyeed haysata, ninka Soomaaliga ee hoos jooga wuxuu yeelanayaa xuquuqda Soomaaliga. Laakiin arrintaasi miiskay saarantahay, waana markii ugu horreysay taariikhda oo dowlad Soomaaliyeed ay su'aal geliso Soomaalinimada. Taasina waa ugu badan.